السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليك ماتو حنا ويدينا يا وحيد هاي محاد ولد تالين لهي تالين يغادا كنو القوبها إلهي سبحانه وتعالى أني أدي أنقص عضي ودن كينا أيضا برواقة أمني أه يعني أنكو حيصاني نو وقتكين أنكو قادني نو أصحابتين فملكين معانك جبيغا يو معانك دولك يو برواقة ودن كيني خيرات إلهي سبحانه كو كفا إليستا حنقا مدك اللهم أمين مادام أنجن ودم قربة dalniyada khaastaaniga aan la mid ahay saddex shiiya dhilahay inkastoo ay badan dad qofkas dad badan tala ay bixinayaan ana ku waxaan ku dhilaa waxay tahay la tasho dadka kaaga horeeyay wadanka wadanka aad degantay waxa mid ah sababtoo ah wadan kasto way ka duwan tahay wadamada kale fursado badan aad jirto wadamo kale aan jirin waxa jirto waxyaalo kale hadhageysan oo kaliya qofka aad taqaan oo kaliya balqaadi qofka wadanka in badan joogay wax badan ka sameeyay ama wax badan ka gaaray qofkaasi waxa is leeyahay qoobaha khaasada madam adiga meel ehel aadan u heen dhaqan aadan u heen luqad aadan aqoonin qofkaasi raadi qofkaas la sheekeyso la fadhiiso qofkaas wax badan buu ku faa'iideynaya wadooyin badan uu ku soo gaabinaya taas waa mid koowaad labaad waxay tahay aan is leeyahay wax wanaagsan waxbarashada ku dadaal waxyaalaha ugu wanaagsan qoobaha laga helay waxa ka mid ah wadankeen uu buuray inkastoo aad ay ka soo kabanayso ilaahayna si ka fiican ha ka dhigo waxbarashada tayada sare ah ku dadaal sababtoo dhalinyaro tahay waxyaalaha ugu wanaagsan waqtigeena ku mashquulisid waxa ka mid ah waxbarashada ku dadaal jaamacadaha iskoolaadka iyo xilamada ay koorsooyinka haddaad ixtaa jaamacada aadan aadan koorsooyinka aad u badi koorsooyinka haddaad shaqaysta xitaa koorsooyinka qaado oo hal isbuuc soconayso maalmo qaarkood saacad xitaa soconayso qaarkood ku dadaal insha allahu tacaala waxyaala kale waxaa ka mid ah khaasatan qoobaha guurka insha allahu tacaala ha sababta aan kugu leeyahay wax kale maahan fidnada iska badan wadan aadan dhaqan u lahayn diinta aadan yani si ugu habooneed aadan ku arkaynin waxyaala khaldan ama waxyaala ishada u fadhina shabaadka kicin aad ku arkaysid guurka ku dadaal sababta guurka nafta ilaalinaysaa waxay ilaalinaysaa bulshada insha allahu tacaala taana waa muhiim waxyaalaba kale badan baa jirta oo qoobaha yani aad iskaga ilaalin kartid barashada diinta aadan way ka mida sababtoo ah markaad soomaali joogtay bulshada baa wanaag iyo khayr kugu caawin jirtay laakiin meeshan oo kale waxyaala badan baa isweydiinaysa waxyaala badan baa lagu weydiinayaa ku dadaalna diinta aad yani si fiican yani ama waxyaala qaarkood aad ka baqatid midda ugu dambeysa ku khatmeya waxay tahay bulshadaada ku dhex jira bulshadaada oo hoos sababta soomaaliya tahay waxaad ku qurux badan tahay ku fiican tahay dhaqankaaga diintaada ku ilaashan kartaa markaad bulshadaada ku dhex jirtay bulshadaada wax badan bay kaa caawin karaan sax waaye mar qaarkood yani waqti baka waqti waxaa kisa meel qaarkood waqti lagaa dhuminayo ha u eegin waxyaalahaas oo kaliya bulshada ku dhex jira waxaa loo jeedaa waxay tahay asxaabtaada oo dhammaan meelaha ay kulmayaan waqti siin aal aadid ama aa la kulantid sababtoo ah ayagay ku baayan adiga waa u baahan tahay laakiin uma jeedaa waqti a dayacid oo lama jeeda waxaa loo jeedaa waxay tahay bulshada ku dhex jira yani soomaalinimada ayay ku ilaalinaysaa diinta ayay ku ilaalinaysaa maxaa ka qurux badan ummad dhammaan muslimiin ay yihiin oo diintooda dhaqankooda isku ilaashanayaan taa ayaan shaataada kula dadaamaya in kalena walaalaha kale iyo culimmada ama dadka khubarada ama dadka odayaasha shaataa kala tashta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh